asalaamu calaikum waraxmatullaahi wabarakaatu muddooyinka dambe waddanka turkigu waxa uu ooda kasoo qaaday filimo taariikh ah dagaaladii turkida duulaamadii mactableyda gaalada iyo muslimiinta dad badan oo soomaali ahi waxa ay ku taxan yihiin musalsalada taariikhiga ah ee ay ka mid ka yihiin cusmaan salaajiqada halgankii cusmaaniyiinta furashadii qustandiniya iyo kuwo kale oo badan haddaba si aan u helo xogo dheeraad ah baaritaan naogu samayno shakhsiyaadka waaweyn ee taariikhda islaamka iyo gaar ahaan dalka turkiga ku xardhan qaar ka mid ah waxaan qormadan ku faah-faahin doonaa mid ka mid ah geesiyada islaamka ah ee cadowga dagaaladii ugu qadhaadhaa la galay kana xoreeyay dhul ballaadhan waa geesigii lagu magacaabi jiray alab arselaan oo qisadiisa dad badani taariikhda ku maqleen kuma ayuu ahaa suldaan alab arselaan xaggee kasoo jeeday maxay ahayd qadiyadda uu u taagnaa uu u halgamayey maxay ku kala duwanaayeen dowladihii cusmaaniyiinta iyo dowladdii salaajiqada ama saljuuqiyiintu dhammaanba su-aalahan waxaan kaga jawaabi doonaa mawduuceenan kusoo dhawaada mawduuceenna maanta suldan alab arselan waa mid ka mid ah geesiyadii islaamka ee kasoo baxay dhulka turkiga waa hogaamiyihii saljuqiyiinta waa geesigii suurtageliyey in uu cagta mariyo cududii bisandiiniyiinta iyo isbahaysigii romaanka waana geesiga magaciisa ku qoray duulaankii ama macrakadii caanka ahayd ee manskert waa ninkii suurta geliyey in guulo waaweyn oo taariikhi ah lagu furto albaabka anatolia oo ah dhulweynaha turkiga iyo qaybo badan oo dalkaasi ku hareeraysan bishii ougost lixiyoabaatankeedii sanadkii kun iyo oobtoda tirsiga milaadiga suldaankii salaajiqada suldan alab arselan wuxuu dhulka dhigay cududii dowladdii gaalada ee awoodda badnayd ee bisantiniyiinta waana dagaalkaasi aan soo sheegnay ee ahaa battle of mansigert ama macrakadii dooxada mansigert oo aan iyada mawduuc gaar ah ku soo qaadan doono haddii ay beydmo kuwaas oo ka badnaa afar jeer muslimiinta si uu u furo albaabada anatoliya ee turkiga waa kuma haddaba suldaan alab arselan alab arselan al dowla abushujaac muxamed jagri bay da-uud bin mikha-il bin saljuuq bin duqaaq al turkumaani waxa uu dhashay labaatankii januari sanadkii kun iyo sagaal iyo labaatan waxaanu geeriyooday soddonkii disembar sanadkii kuniyo laba iyo toddobaatan waa mid ka mid ah hogaamiyeyaashii iyo raggii waaweynaa ee muslimiinta ugu muhiimsanaa taariikhda dahabiga ah ee wakhtigii wax iska caabinta iyo fidinta dowladda islaamka waa mulkiilaha iyo geesiga ku suntan sida aan soo sheegnay guusha weligeed aanay roomaanku ilaawi doonin muslimiintana baal dahab ah taariikhdooda kaga qoran waa duulaankii menskert magaca suldaan alab arselan oo macnaheedu afka turkiga ku noqonayo libaaxii geesiga ahaa waa hoggaamiyihii afraad ee saljuuqiyiinta oo ah dowladdii dadka turkiga waxaa la odhan jiray suldaanka adduunka suldaanka weyn ama boqorkii cadaaliga ahaa iyado oo laga hadlayo in badanna laga sheekeeyo xukunkiisii ku dhisnaa cadaaladda awooddiisa iyo maamulkiisu waxa uu gaaday dhul baaxad weyn leh oo ku teedsan dalal badan oo maanta qaarkood ku yaallaan yurub eeshiyada fog ilaa dhulkan sokay ee carabta inkasta oo boqortooyadiisu aad u weynayd dhulka intaa la egna uu gacanta ku qabtay haddana waxa uu ahaa mid raacsan khilaafadii cabbaasiyiinta ee caasimadda baqdaad fadhiday dhulka ciraaq oo uu u hogaansanaa awaamiirtooda iyo taladooda kadib geeridii tugrulbay oo ahaa aasaasihii iyo aabbihii dhidibada u taagay dowladdii saljuuqiyiinta sanadkii afar boqol iyo shan iyo conton tirsiga taariikhda hijiriga oo ku beegan sanadkii kun iyo saddex iyo lixdan tirsiga miilaadiga adeerna u ahaa haliyey alab arselan waxaa la gu-aamiyey in uu talada saljuuqiyiinta la wareego alab arselan wuxuu xukumay deegaamada khurasaan iyo transoxiana geeridii tugrulbay kadib waxaana mar walba caawin jiray wasiirkiisii gaarka ahaa abucali xasan bin cali bin isxaaq al tusi oo ku magacdheeraa nizaam al mulk intii uu xukunka hayay alab arselaan ninkaasi abucali xasan ayaa garab taagnaa waxaanay awoodeen in ay qabsadaan qeybo badan oo ka mid ah qaaradda asiya dalka armeniya ilaa waddanka hadda loo yaqaano geoorgiya oo ah dalalka bariga yurub waxaa kale oo ay qabsadeen dhul badan oo ka mid ah dalalka iiraan afghanistan iyo meele kale barbaaritaankii suldaan arab arsenaal arab arselan oo magaciisa dhabta ahi uu ahaa muxamed binu jagri bay bin da-uud bin mikhail binu saljuuq binu duqaaq waxa uu ka dhashay qoyska saljuuq oo ka tirsan qabaa'ilka al qhaaz ee turkiga oo uu hogaamintooda qabtay kadib geerida adeerkii waana qarnigii afraad ee taariikhda hijriga islaamiga ah saljuuqiyiintu waxa ay taageereen khilaafadii cabbaasiyiinta ee baqdaad xaruntoodu ahayd waxayna u hiiliyeen dadka sunniga ah iyo bulshada islaamka guud ahaan kadib markii ay khilaafadu qarka u saarnayd in ay burburto waa khilaafadii cabbaasiyiinta e sababta oo ahayd markii ay dhex gashay awoodo kala duwan iyana awooddeedu wiiqantay iyada oo ay sabab u ahayd saamaynta shiicada buyid ee iiraan iyo ciraaq iyo saamayntii dowladdii faatimiyiinta ee masar iyo shaam xukumaysay saljuuqiyiintu waxa ay gebi ahaanba meesha ka saareen saamayntii shiicada buyadic waxayna ka hor yimaadeen sidoo kale khaliifkii cubayd ee dowladda faatimiyiinta maadaama saamaynta shiicada buyidi ay gacanta ku haysay baqdaad iyo khilaafadii cabbaasiyiinta waxa ay taageereen sunniga waxaanay diideen is-ballaadintii iyo awooddii shiicada guushii duulaankii manskert dagaalkii menskert ama dagaalkii dooxada miledark waa mid ka mid ah dagaaladii ugu qadhaadaa ee ay goradda isku geliyeen gaalada iyo muslimiintii salaajiqadu waa mid ka mid ah guulihii ugu muhiimsanaa ee wax ka bedelay habka taariikhda turkiga leh oo leh so saameyn weyn oo soo jireen ah qarniyo badan haddii aannu dagaalkaasi noqdeen mid kida salaajiqadu ka guulaystaan oo ay isbahaysiyo badan oo gaalo ah ka guulaystaan waxa dhici lahayd in aan awoodda turkiga wakhtiyadaasi kadib dib loo arkeen sidaana lagu kala qaybsan lahaa dadkooda iyo dalkooda sultaan alab arselan ayaa abaabulay ol ole ka dhan ah dhulalka gobolka bisantiin ee dhulka xuduudka wuxuuna qabsaday magaalooyinka kars iyo ani ee bariga anatoliya suldaanku waxa uu diyaariyey ciidankiisii waxaanuu safar ku tegay waddanka masar si uu ula dagaalamo faatimiyiinta kadib codsi uga yimid khaliifkii cabbaasiyiinta sanadkii kun iyo toddobaatan markii uu imberaadoorkii dowladda romaanku waa romanoski afraade uu arrinkaasi ogaaday waxa uu diyaarsaday isna ciidankiisii oo aada u cudud weynaa waxaana uu u jihaystay dhinaca bari isaga oo ujeeddadiisu tahay in uu meesha ka saaro dowladdii saljuuqiyiinta dhanka kale suldaan alb arselaan ayaa arinta ka war helay wuxuuna go-aansaday in uu ku laabto dhulka anatoliya si uu ga hortago ciidankii bisantiniyiinta ee duulaanka ku soo ahaa salaajiqada ama saljuqiyiinta waxaanuu no isugu diyaariyey sida ugu weyn ee loo abaabuli karo ciidan baaxad leh oo markaasi ah intii uu awoodi kareeyey inkasta oo aanay marnaba tirada romaanka oo kale gaadhaynin oo ay aad u kala badnaayeen tirada ciidamada labada dhinac salaajiqaduna aad uga yaraayeen roomaanka suldaan alab arselan waxa uu saldhig weyn ka samaystay oo uu ciidan xoog la dejiyey duleedka magaalada raay oo hadda ku taala waddanka iraan kadibna isaga iyo ciidan kale waxa ay u soo dhaqaaqeen dhanka deegaanka muus oo ku taalla bariga waddanka turkiga oo uu saldhig aada u ballaadan ka samaystay gaar ahaan dooxada loo yaqaano mansikert afka carabigana ku noqonaysa maladkard waxa ay ciidanka muslimiinta iyo kuwa gaaladu isku soo miciya listanba wax lasoo gaaday bishii ougost lix iyo labaatankeedii sanadkii <muchos> kun iyo koob iyo toddobaatan kadib markii uu salaadii jimcaha tukaday suldaan alab arselaan waxauu ku ducaystay guusha dagaalka jihaadka ah isaga oo ay jamac kula tukadeen kumanaan kun oo askari oo ka tirsanaa maamulkiisa salaajaqadu markii ay ducadii <muchos> dagaalka dhammaysteen waxa ay heegan geliyeen dhammaanba ciidankii waxaana loo dhaqaaqay dhanka bidix ee dooxada menskert halkaasi oo ay degganaayeen ciidankii awoodda badnaa ee bisandiiniyiintu oo ah gaashaan buurtii roomaanka waxaana ciidankaasi gaalada hogaaminayay imbaraadoorkii caanka ahaa ee awoodda badnaa romanos diyogones intii uu dagaalku socday saljuuqiyiintu waxa ay adeegsadeen habdagaaleedkoodii turkiga ee hore ee loo yaqaanay turan ama qaabka bisha waa shaybka ama qaabka ay u samaysan tahay bishu marka ay cusub tahay ee ay dhalato waxayna awoodeen in ay baabi'iyaan ciidankii bisandiiniyiinta iyo boqortooyadoodii sidoo kale ciidanka muslimiinta ee salaajiqadu waxa ay gacanta ku dhigeen saraakiishii ugu sarraysay ciidanka romaanka kumanaan kalena dhegta ayay dhiigga u dareen brofesor mulaad alonglu oo ah macallin ka tirsan waaxda taariikhda ee jaamacadda alab arselan ee gobolka muush ee dalka turkiga ayaa ka hadlay guusha ay salaajiqadu ka gaadheen macrakadii ama dagaalkii loo yaqaanay dooxada mskert iyo muhiimadda ay u leedahay muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan taariikhda turkida iyo sifooyinka ugu caansan ee u lahaa allaha u naxariistay hogaamiye suldaan alab arselan profesor allangluw oo sidoo kale ah maamulaha xarunta cilmi baarista ee saljuuq manskert ayaa sheegay in suldaanku uu ahaa mid ka mid ah hogaamiyeyaashii ugu muhiimsanaa taariikhda turkiga waxaana lagu xasuustaa dabeecadda wanaagsan ee uu lahaa geesinimada shaqsiga ah ee ilaahay ku galladay iyo xariifnimada dhinaca dagaalada oo uu ku ahaa geesi soo ma jeesta ah oo xirfad aada u sarraysa ku lahaa taatikada iyo hawlgelinta dagaalada weligii dagaal uu galay lagagama guulaysan marka laga tago marmar jidgooyooyinka iyo shirqoolada qaar ka mid ah ciidankiisa lagu dilay brofesor alanglow waxauu intaasi ku daray in guusha duulaankii dooxada mensikert ay muujinayso heerka uu gaadhsiisnaa awoodda xirfadda iyo geesinimada suldaan arcelaan iyo ciidankiisii oo ahaa kuwo ka mid ahaa kuwii ugu adkaa uguna xirfadda wanaagsanaa taariikhda turkida sidoo kale brofeor alanglow waxa uu sheegay in ciidamada imbaraadoor romanoska afraad ay isugu jireen ama ka koobnaayeen laba boqol oo kun oo dagaalyahan oo fardahoogii ku jooga iyo kumanaan gaadi faras oo sitay saanad milatari oo awood badan waxaana ujeeddadu ahayd in gebi ahaanba meesha laga saaro joogitaanka saljuuqiyiinta ee gobolka anatolia oo ah waxa loo yaqaano aasiyada yar oo ah dhulka uu maanta ku fadhiyo bedka waddanka turkigu men greiga ilaa iyo jiha kasta oo yurub iyo ashiya ah oo u fidsan dhinacyadaasi sidoo kale ciidanka saljuuqiyiintu waxa ay dhammaayeen wax aan ka badnayn afartan kun oo askari oo keliya waxaana dagaalkaasi isugu soo baxay afartanka kun ee muslimiinta saajiqada ah iyo labada boqol ee kun ee romaanka ah xataa hubka ay roomaanka basandiiniyiintu haysteen waxa uu ka horumarsanaa kan muslimiinta salaajiqada suldaan alab arsenal waxa uu u doortay jimcihii in uu bilaabo dagaalka muhiimadda uu muslimiinta u leeyahay awgeed sidoo kale khaliifkii cabbaasiyiinta oo markaa ku sugnaa baqhdaad isna waxa uu muslimiintii uu xukumayey ee dowladdiisa ka amar qaadanaysay uu ku amray dhammaantood in ay masaajidada salaada jimce laga tukanayo uga duceeyaan dagaalkaasi saljuuqiyiintu la gelayaan maalintaasi roomaankii bisamtiiniyiinta duco iyo dardaaranba waa loo dhameeyey ciidankii salaajiqada markii uu suldaan alab arsenaal salaada jimcaha dukaday ee ciidankiisii ula dhaqaaqay dooxada dagaalku ka dhacayay waxa uu u khudbadeeyey ciidankiisa waxaanuu yidhi sidan qofkii doonaya inuu iraaco oo idinka mid ahay ha isoo raaco kii raba in uu ku noqdo reeraha oo aan dagaalka gelayni ha iska noqdo oo ehelkiisa iyo qaraabadiisii ha ku noqdo maanta amar suldaan iyo boqortooye midna idinma siinayo wax khasab ah idinkuma lihi ma doonayo in aan idinku amro dagaalka waxaa la gelayaa jihaad kii doonaya dagaalkaasi ha i soo raaco wax awood suldaannimo ah maanta idinkuma khasbayo kii kalena ehelkiisii ha ku noqdo dhammaan ciidankii inta ay ku dhawaaqeen ilaahay baa weyn ayy seefaha kor u qaadeen oo dagaalka u ballan qaadeen in ay la gelayaan intaa kadib suldaanku waxa uu soo xidhay oo ku soo labistay dhar cadcad waxaanu sheegay haddii uu dagaalka ku dhinto in dharkaasi u noqdaan kafantiisa ee aan kafan kale loo raadinin labadii ciidan ayaa dooxadii mensikert isku haleelay waxaana weerarka ku horreeyey ciidanka muslimiinta ee suldaanku hoggaaminayay saddex jiho ayay ciidankii muslimiintu ka soo weerareen ciidankii basantiniyiinta oo sugayey in la isku soo baxo oo si foolka fool ah laysku wajaho dagaal ba-an oo aan wakhti dheer qaadan ayaa ciidankii muslimiinta ee saljuuqiyiintu adeegsadeen xeeladdii caanka ahayd ee turkida ee dhinaca dagaalka waxayna ku hareereeyeen ciidankii imbaraadoorka afraad qaab sida bisha oo kale ah waxaanay halkaasi jab ugu geysteen ciidankii romaanka kumanaan askari ayay ku dileen halkaasi boqolaal raggii ugu cuslaa ee ugu miisaanka weynaa romaanka ayay qabsadeen oo maxaabiis ahaan xadkaha ugu soo xidhxidheen kumanaan kalena waa ay baxsadeen oo waa ay yaaceen iyago oo dib ugu yaacay ilaa dhulka imika loo yaqaano gorgiya guusha dagaalkii dooxada maskirt waxaa loo arkaa in ay ahayd albaabkii turkida u furay in ay dhulka anatoliya isku ballaadhiyaan si sharaf lehna ugu noolaadaan sidoo kalena madaayay qabaa-ilka turkida ee kala daadsanaa suldaan calab arselan waxa uu ogolaaday dhammaan salaadiintii iyo madaxdii qabiilada turkida ee isaga dagaalka la safnaa iyo kuwii ka soo horjeedayba in ay midoobaan siina kordhiyaan awooddooda oo isku ballaadhiyaan dhulka anatoliya ilaa cidhifyadiisa fogfog si ay u qabsadaan diinta islaamkana u gaadhsiiyaan dowlada islaamkuna uga taliso waxa ay taasi dhalisay in qabaa'ilkii waaweynaa iyo kuwii yaryaraa ee turkidu mid waliba dagaalka jihada ku beegan uu ka galo oo dhul baaxad weyn iyo magaalooyin ay qabsadaan taasi oo keentay in ugu dambeyn uu bilaabmo xilligii ugu horreeyey ee imaaradaha turkiga ee anatolia sidaana la isaga dhiciyo dowladihii yaryaraa ee gaalada ee romaanka hoos tegayey tani waxa ay sidoo kale hordhac u ahayd aasaasidda dowladdii weyneyd ee salchokis anatolian ama salchukis of rum kadibna boqortooyadii cusmaaniyiinta صاحب الموضوع موضوع سينما انتهى الكاسين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.